sida aad la socotaan in muddo ah Soomaaliya waxay ku soo jirtay wax la yiraahdo doorasho dadban, iyadoo qodobkan uu qoran yahay dastuurka kumeelgaarka waxaa la ansixiyey si kumeelgaar ah 2012-kii, hadda waxaan maraynaa 2020-kii. Waxaan filayaa dad badan tusaaley u soo qaateen ama waa dareemi karnaa nin meyer ah oo la magacaabay oo magaalo xukuma meyerka ah iyo meyer lasoo doortay oo gobolka ama degmada markaasi soo dooratay, tirada soo dooratay oo shacabka soo doortay 2 milyan ay yihiin, midna qof uu magacaabay. Waxaan filaa ninka la magacaabay keliya wuxuu daacad u noqonaa ninkii magacaabay, laakiin ninka degmadaasi ay dooratay ama gubernatoorahaasi meyerka la doortay oo 2 milyan ay dooratay wuxuu ka shaqaynayaa sida adeega bulshada u horumarin lahaa oo berito xisbigiisii iyo asagaba markay isa soo sharxaan uu heli lahaa haddana muddo kale oo bulshadaasi u shaqeeyo. Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosa ka dhacda, waad dareemi kartaan. Hadda waqtiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqeynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa la yidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kale ugu muhiimsan waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-kii la aaday waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aaday ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, heykal dowladeed aan dhisan, baarlamaanka waa golahii sharci dejinta ama baarlamaanka waa sharci dejin. Qodobka 47-aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la maraayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteediya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay, shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaanu ku hayno oo ah wax ka bedelida shalayga xisaabta siyaasadeed. Hal qodob aan rabaa inaan ku daro, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya lagama codayn karo, run aan idin sheega. Maanta waxaan idin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo shacabkeeda doorashaa dhacaysa, xiise weynay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhaahdo. Tirada meel yacni dadka codaynaya waa lala yaabi doonaa. Waxaan rabnaa marka maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey kan inaan ku socono.